asalaam allaahi calaykum waraxmatullaahi wbarakaatu wacanoo wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta xidigaha tube iyo bog aynu ku leenahay facebooka ee hirka xogaha muxuu yahay khilaaf siyaasadeedka ka dhex qarxay maamulka s s c qaatumo iyo weliba maamulka puntland hadal uu jeediyey madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani ayuu ku muujiyey in ssc qaatumo wax la dhaha aysan jirin oo sc qaatumo ay qayb ka tahay dhulka puntland madaxweyne saciid cabdulaahi dani hal arin oo uu ku saxan yahay oo dadka arrimaha siyaasadda puntland aadka u yaqaana ay soo bandhigeen iyo hal arin oo ay ku saxan yihiin dadka reer sc labadaas arrin ee saxana haddii aan lays waafajin ay taagnaan doonto doodan oo marar badan soo laabatay muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa adiguna soo dhawow waa maalinnimo talaadaha taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay baaabisha abriil waa bisha sebtembar waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeen aynu ka hor marney s c qaatumo si adag ayay uga jawaabeen hadal ka soo yeeray madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi dani kaasi oo ahaa in dhulkaas s c qaatumo la yidhaahdo ee maamulka gooni isu-taagga sameeyey ee calankiisa samaystay ee ciidankiisa leh ee wasiire leh ee madaxweyne leh ee oqaal leh maaxwenha dacan dhoor jeerin horey u sheegay madaxweynha puntland in ssc qaatumo ay ka tirsantahay dhulweynaha uduga eeuntlnd arintan waxaa ka jawaabay wasiirka warfaafinta ee maamulka sc kaatumo kaasi oo sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn waaiia waxaana hadalka kasoo baxay maamulka sc kaatumo lagu yiri waa wax aan si naba loo aqbali karin in maamulka aanu deriska nahay ee puntland uu sheegto dhulka dawladda s s c kaatumo qaar ka mid a waa xadgudub iyo meyl kadhac dawladda s s c kaatumo ay uga digayso maamulka puntland sidoo kale waxaanu uga digaynaa hay-aadaha arrimahaasi ka qayb qaadanaya wasiirka warfaafinta s c qaatumo najiib barqadle warsame ayaa arintan sheegay haddaba daawad yaal halkee ayay sartu ka qurunsan tahay madaxweyne siciid cabdulaahi dani ayaa waxa uu la kulmay xubno ka tirsan unisefta soomaalia waxaana uu kala hadlayay arinta ku saabsan dayactir lagu sameeyey qayb ka mid a isbitaalka garawe sidoo kalena e adeegyada isbitaalkaasi uu bixiyo lagu sii kordhinayey ee gobolka nugaal cayn karkaar sol daan adeegyadaasi ay ka wada faadandaanmrka in c aatumo ay ka tirsantahay qof walba hada wuu ogyahay waxa uu madaxweyne saciid cabdulaahi dani ee u sheegay hay-adahan in sool ay ka tirsan tahay ama hay-adda unisef oo u sheegay in sool ay ka tirsan tahay maamulka buntland sl iyo sanaag hadda waxaa loo aqoonsan yahay sc sl anaa yo nsoma waxaa loo aqoonsan yahay dhulka ssc qaatumo buntlandse iyadoo waxay aaminsan tahay in dhulkaasi dhulkeeda uu yahay dhowr jeer hadallo uu jeediyey madaxweynaha dowlada pun saiid cabdulahi dani isla arintan wuu ka hadlay oo xitaa gudi ayuu ku sheegay inuu gudoomiye u yahay madatmdiinku sa ahamadaneddi dni ayaalasoo bandhiga sid kalena hal arin ay ku saan yihiin dadka t igaokuahaadadik sahmadanid cdi niwaa tahay arinta l iiirta in sool iyo sanaag iyo caynba u arko in buntland ay ka tirsan tahay sababtana waxaa lagu sheegay in dastuurka buntland ay ku qoran tahay dhammaan gobollada uu ka kooban yahay maamulkaas wax uu siciid cabdulaahi dani qorey ma ahaa wax uu madaxweyne faroole qorey maaha cabdiweligaas wuxuu qoray ma ahaa xasan shire abshir allaw naxariiste iyo cabdulaahi yuusuf allahw naxariiste ay qoreen ma aha dastuurka buntland ayaa si gaar ahaaneyd u xusaya oo buntland maalinkii la as-aasay ayaa lagu qoray aalaleyoo qodob ka mida dastuurka buntland ayaaba leh buntlan dhulkaas way ka tirsantahay aatumana way saxan tahayo dastuurkooda wuxuu sheegayaa gobolada iyagu ay ka kooban yihiin oo sool sanaag iyo cayn ah marka waxaa la leeyahay labada dastuur ayaa iska hor imaanaya iyadoo buntland dhowr jeer oo hore hadaladan ay ka dhibsadeen dadareradaba hay-adan unisef marka digniina loo diray oo ku saabsan inay iska eegto gobolada ay sheegayso in buntlan ay ka tirsan yihiin laakiin hay-ada unisef waxay qoranayaan dabcan dadka gaalada ah war intee qof ayaa ka faaidysan karta gobole dadka kakale imaanaa adeegan caafimaad marka ladhaho oomadaxweynhii buntlan ku yirad ol dad nga mn aofanoga imanaa mudug ofanoga imana waaina qortaan riboodk akusoo daraan maamua c aatumo waa maamul curdun ah daawadayaal weli kama haysto aqoonsi rasmi ah dlada somaliwrhaomai oo xitaa beel ahaan la dhihi karo wuxuu kasoo jeeda sc kaatumo ama buntland ama jubaland wuxuu sheegay in maamulkaasi sharuudihiisa weli uusan soo buuxin oo loo baahan yahay in sharuudihiisa si rasmia uuusoo buuxiyo maamulka cc kaatumo marka la fiiri wuxuu dhibano uyahay maamulka puntland iyo maamulka somalilan somalilandna marka ay warbixino qorayaan iyaguna sool iyo sanaag iyo cayn waxay ku dirayaan dhulkooda iyadoo xaaladaas ay jirto haddana madaxweynaha e sc kaatumo cabduqadir firdhiye waxaa la aaminsan yahay inuu aad iyo aad ugu dhow yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk somaaliya iyo raisal wasaarahiisa wada shaqayn xooganna uu la leeyahay islamarkaana wadashaqaynta uu la leeyahay ay keentay in waxyaaba badan ay iska kaashadaan sida arinta hadda miiska saaran ee ceelka holhol oo la leeyahay ceelkaasi waxaa ogolaaday in shidaal laga baaro madaxweynaha dawladda sc kaatumo oo isagu ah shasi runtii aad ugu dhow hadda marka la fiiriyo siyaasad ahaan madaxweynaha iyo raiisal wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaalia inkastoo ceelkaasi dood badan ay ka keeneen dadka deeganka ayna sheegeen in raalli ahaanshiyahooda ceelkaas lagu faagi karo oo wax looga baari karo ishidaal wu ku jiraa sida la aaminsan yahay hadii iyagu aysan raalli ka ahaya banaanka in laga maro ay tahay doodan waxay qabsatay dhinaca sool la xiriirta ee buntland ay sheegatay baraha bulshada oo dad badan oo labada gobol kasoo jeedaama labada maamul aad aad ayay u hadalhayaan oo waxay leeyihiin wuusaan yaha dani aaraaaarawaxay leeyihiin irdha ayaa saxan wuxuuna ku qasban yahay in maamulkiisa uu difaacdo si uu gebi ahaanba uga fogaado in wax dhibaato ah bri ka maali adhado adaba daawadayaal markaaynu egno nidaamkan isqabqabsiga dholalka maamul goboleedyada inta badan wuuu dheeyaadagobolka banaadir r iyo maamulka koonfur galbeed dhinacan jaziira aadbaa laisugu haystaa jair marka si loo fiirayokoonfur galbeed somala ayay ka tirsan tahay si kale marka loo fiiriyana gobolka banaadir ayay katirsantahay laakiin gobolka banaadir howlgallay ka sameeyaan mas-uuliyiintooda ammaanka waxayna yidhaahdaan gobolka banaadir deeganka jaiir ee gobolka banaadir sidoo kale waxaa la xaliyey dhulkii waqooyiga iyo koonfurta e gaalkacyo oo puntland iyo galmudug ay dhowr jeer hore isku haysteen oo hadda xal laga gaaray marka la fiiriyo jubbaland iyo koonfur galbeed dor jeer iyaguna waay isku qabteen dhul dhinaca gada ah oo laleeyaha juaddhinaana waa koonfur galbeed somaalia sidoo kale hir shabele marka la fiiriyo iyo galmudug dhul isku qabtana jira dhinacan galgaduud iyo waliba shabelada dhexe xuduudda udhexaysa oo iyaduna buuqaasi uu taagan yahay marka meelo badan oo waxaa jirta buuqan uu ka taaganyahay waa nidaamka federaalka iyo fahamka ay ka haystaan dadka soomaaliyeed oo aan is waafaqsanayn taasi oo lagu qeexay inay tahay mid muujinaysa in qaabka federaalka uu shaqeeyaba ay tahay ummada kala duwan oo kala diime ah oo isku af aan ahayn oo loogu tala gala laakiin ummad isku qoomiyad ah isku af ah isku diin ah isku dhaqan ah in la yidhaahdo federal la idin sameyna iyadoba caqabadeeda ayay leedahay